وفتي كسعودة هاي يدا شغالها سومالي لانو ما انت سو غاري مغالا دا بو رما يا وحي كولا مكلا دوان لغاتين اس قدوة ياشا لامها دولة دا اقوبال كان اوضال كولان كاسي او جيدة دي سو دارنيد سيدي لو قابي لها شغالها كلا دوان دولة دا اقوبال كان اوضال كولان كاسي او قوبچوغا هايين مامولك اقوبال كا ديگما دا يردامان بو اس قدوة ياشا لامها دولة دا اقوبال كان اوضال ايا او جيدة دا سعودة الكودو وحا كور بيعي اقاسي مها قودة هاي يدا شغالها سومالي لان ايا وحا وشيغي shaqaalaha u qaabilsan siyaasadda dawladda oo hawshi anagu aanu nahay fuliyaashi waxaanu wadnaa tayeynta iyo kor u qaadista shaqaalaha dawladda taa macnaheedu ah aqoonta shaqaalaha in la dhiso waxa jira dad shaqaala ah oo laga yaabo inaan laguba shaqaaleyn aqoon ay leeyihiin ama xirfad ay leeyihiin baaba dhici karta shaqaalaha inay ku jirto waxa siyaasaddu tahay qof kasta oo shaqaale dawladda meesha fadhiyo siduu uga midha dhaliyo ila aqoonteeda aqoonta uu leeyahay meesha ku fadhiyo lagu tababaro kana lagu qaado geestiisa isaguna waxa xaggaasi ka hadlay barasaabka gobolka Awdal oo ka sheekeeyo ujeedada kulankani runtii aad baan u soo dhaweynaa hawlgalkan firfircoonida iyo kartida leh ee hay'adda shaqaaluhu bilowday oo maanta sida uu agaasima guud inoo sheegay ah wacyigelinta in la wacyigeliyo mas-uuliyiinta gacanta ku haysa xilalka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland qaasatan ee gobolka Awdal ee ka mas-uulka ah shaqaalaha intooda joogta iyo inta baqanba waxa weeye hawshan runtii waxaa ka muuqataa dadaal baa ka muuqda waxaan rajaynayaa inay tahay howl firfircooni u leeyahay gudoomiyaha cusub ee dhalinyarada ee da'da yar ee Awdal ugu dambeyna waxa warmurtiyeedkii kasoo baxay kulankii muddada saacadaha badan qaatay ka warbixiyey xogayaha gobolka Awdal ayaa waxa uu sheegay shaqo si fiican buu socotaa waxa ku soo gabagabowtay in madax taaba lagu sameeyo shaqaalaha dawladda dhamaan isuduwo kasta waxa laga wareysanayaa shaqaalihiisa si looga saaro dadka fadhiidka ah ee qaranka ragaadinta iyo dib u dhaca ku keenaya qof kasta oo shaqeynayna meeshiisa lagu soo bedelo qof u shaqeeya qaranka dhammaantii waa dadka tihiin wa Cabdillaahi Daahir wa ICTV-ga caalamiga saab magaalada Boorama.